maanta waxaan u nimid halkan inaan ka dhiidhinno diidno masiirka carruurteenni iyo baddeenni iyo muxuu ahay dhulkeenni iyo kalluunkeenni iyo shidaalkeenni halkan qolkaas yar in lagu iibsado ayaan u nimid inaan diidno maanta. Waa odhannahay haddaan nahay jaaladii UK dad fara badanaa soo socdo, dad badan hadda joogo, insha allah waa ku guulaysan doonaa in aan la ogolaanin, marna la ogolaanin in mataqaanaa masiirka ummaddeenna halkaas qolkaas lagu iibsado ma ogolaan doonno. Waxaan aad u dhiirigelinayaa, aadna ugu bogaadinayaa dadka soo xaadiray maanta iyo kuwa qalbigooda oo nala jiro oo weli soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada uu ku dambeeyo ee diidan inay dallaal ka noqdaan dhulkooda ama ka aamusaan dhulkooda oo la qaadanayo, inaad qalbiga ka diiddo ood ka nacdo adoo meeshaada joogo ad caful iimaan waaye. Soomaaliya meelay joogteen waxay ka midaysan tahay arrintu siyaasad ma ahan, siyaasaddu waa ka madax bannaan tahay. Waxay taagan tahay maanta xaraash iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed in lagu tagrifalo oo mataqaanaa la xaraasho. Sidaas daraaddeed Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ayadaa tashanaysa. Waxaan u xil saarnay baarlamaanka, baarlamaankiina wuxuu yidhi arrinkaasi waa baadil lagu haya lana ka socda. Annaga Soomaaliya waxaan halkaa iskugu nimaanay inaan hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah aan badbaadina ayaan iskugu nimaanay. Marka wax loo dhan yahay inaan ahayn oo lagu degdegay ayaan u aragnaa, ma ahayn dowladiid, laakiin waxaan u aragnaa arrintan arrinaan xilligeeda la gaaray inay tahay. Maanta waxaan meeshan u joognaa iskugu imaanay annagoo jaaliyadda UK ah oon diidannahay shidaalkeenna lagu iibsanayo meeshan lagu kala wareegsanayo, dad aan munaasib ahayn ama aanan masalina ay joogaan.